مدحونا جمهورية فدرال كي سومالي مدن محمد عبدالله محمد فرماجة كقيب قلي مناسبة لغو دارين يا قدومية عصومية محكبة السراء دلك وكاد عدي حرنت مدحتو إذا دلك مناسبة دانا يا سيدو كلا وحا قوبجو كاها رسلو سارك وحيقين كحكومة فدرال كي سومالي مهدي محمد قولد قدر قدومية قلا شعب كبارلمان كجمهورية فدرال كي سومالي مدن محمد مرسل شيخ عبد الرحمن يقار كلا وكم إذا مسؤولين تدولة فدرال كي سومالي madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo munaasabada qodob dheer ka jeediyay ayaa sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay mudnaanta kooban si doonto dib u habeynta garsoorka dalka mar walba waxaan ku taaminay oo aan ku sameeyay daraasad waxa meesha dhibku ka taagan yahay iyo xaaladda dhabta ah oo ka jirta dalka daraasadaasi noo soo baxday waxay noqotay in loo baahan yahay reform dib u habeyn in loo baahan yahay dib u habeyntaasna ay maanta bilaabatay inuu noogu xigi doonto inaan golo adeeg aan sameyno golahaas adeegana mas-uuliyadiisa uu la wareego si cadaalad weyn noqoto garab saddexaad oo la siman fulinta iyo sharci dejinta meeshaan u socono waa taas waxa kaloo doonaynaa inaan sameyno guddi dib u eegis ku sameeya dacwadaha iyo cabashooyinka dadka ay qabaan oo dhageysta wax alla wixii khaldamay iyo sida loo sixi karo oo gacan kaa siin doona insha allah sidii hawshaasi ay kugu fudaan lahayd hadduu eebbe yidhaahdo hawshan hawl sahlan ma aha annaguna waa u soo jeesanay waxyaabaha naga khaldan oo kow cadaaladay ka tahay inaan saxno si ilaahay uu noogu naxariisto guulna aan ku gaarno sidoo kale guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka garyaqan baashe yuusuf axmed ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xilka culus ee uu magacaabay runtii waa xil weyn waa xil miisaankiisa leh waa xil mas-uuliyaddiisa leh ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo oo ii fududeeyo oo iga dhiga mid ku sifooda aayadihii uu hadda sheekhu inuu akhriyay haddii ilaahayda helitaanka garsoor hufan madax bannaan dhexdhexaada ummadda soomaaliyeedna ugu adeega cadaalad wuxuu aasaas u yahay in la helo cadaalad oo iyaguna saldhig u ah wax kasta oo saameeya nolosha bini'aadmiga haddii ay noqoto horumar haya haddii ay noqoto amni iyo haddii ay noqoto korudhac dhaqaale dhammaantood waxa aasaas u ah in la helo cadaalad helitaanka cadaaladduna waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed saaran qof kasta oo muwaadina oo soomaaliyeed ama ha noqoto dowladda ama noqoto golayaasha kala duwan aniguna waxaan ahay qofka mas-uuliyadda koowaad ay ka sii saarantay dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ku dhawaaqay in xilkii guddoomiyaha maxkamadda sare uu ka qaaday guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare farxiyo maxamuud yuusuf samniyo stefi muqdisho